waxa sare uu kacay cabsida laga qabo xaaladda boqoradda UK Queen Elizabeth kadib markii qasriga boqortooyada ee dalkaasi uu sheegay inay dhakhaatiirtu walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, isla markaasina soo jeediyeen in laga warhayo xaaladdeeda caafimaad. Elizabeth, oo ah 69 jir, ayaa tan iyo bishii Oktoobar ee sannadkii tegay waxa haystay dhibaatooyin caafimaad, iyadoona la sheegay inuu dhibayay istaagu. Boqoradda ayaa hadda ku jirta fasax ay ugu dabaal degaysa sanad guuradii 70-aad ee ka soo wareegtay markii ay beddeshay aabbaheed boqor George 1922. Arbacadii, boqoradda ayaa baajisay kulan ay la qaadan lahayd la taliyayaasheeda sare ee dhanka siyaasadda kadib markii loo sheegay inay nasato. Salaasadii sidoo kale waxay qaabishay ra'iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson oo xilka iska casilay iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee sida rasmiga ay u soo magacowday Liz Truss. Axmed Maxamuud Dool, Hongkabel TV.